بسم الله الرحمن الرحيم waxaan haatan la joognaa Yuusuf Faarax Xasan oo ku magac dheer isla markaana kamid ah dadkan ku soo booqanay deegaanka Labisagaalo Yuusufow waxaan arkaynaa deegaankan ku soo booqanay halkaan ku nooshahay bal wadciga iyo deegaanka iyo guud ahaan xaaladda imika ku sugan tahay bal naga hor والله way wanaagsantahay imika xaaladdu imika way wanaagsantahay waana wacantay imika waxaan ahay ninkii Labisagaalo saddexda jeer ee sanamintii aan dagaal ka galay igu daraa un baan idinka warramaya يا Labisagaalo sahan baa la igu soo diray xeradii guutada ayaan galay anigoo u sababeeyay geel u adeegsaday oo nin geel soo helo geel baadiyo wada iska dhigay ayaan xeradii kadinka ka gelin wargeel xagaad ku wadaa waxaan ku wadaa gurigiisii xerada ma aragtidoo gurina hadal adag xerada maxay geel ku xariisay ma dhaadeen oo waxaan iska dhigay dhoorre maxay geel ku xariisay ما حرا عيدان ما هو ما قرين بالي كدو انت المدح كعري دبيدنا مد دريمي ان بادون هاون سكو اريرو سوق بايري كاري مقالي باتش ها اسكفر شباب صاري شباب صاري اسكفريس وان اسكفريست وكان صبح تمره كاو تشاهي بالكلون markii kalluunka ha maan cunin labadii kalluun isku dhameeyay markii kalluunka ha waxaan la qabtay goobtii laga soo diray halkeehay kaamburaale yaa ku soo diray waxay soo diray dhiga weyne ayaa kamid ahaa Axmed Miraa kamid ahaa saraakiil badan ayaa joogtay oo asalaam oo madaxda sanama ma fahmaysaa goobta warkii markaan ku laqaanay maalintii dambe la soo duulay dabeedna waxa la yiri gaariga u horeeya bartii ka geli kadinkaad ka gashay ka geli si alla soo xamaareenaba kadinka ka tuuray gaari taangiya waxay ahayd 1986 ay markiiba waxaanu gacanta ku dhignay gaari sabaaxo ayaan darana oo way saarantii booyadi ayuu markiiba gacanta ku ilaa 5 gaari baan ka qabanay maalinkaas oo qaada jidkiinta lagu soo qabtay qaadna dhexdeeda lagu qabtay waanu ka adkaani maahay xerada waanu ka dhaqaasnay hada ma garanaysaa dagaalkii ku dhufo ka dhaqaaqa haabuha ee gaadmada ahaan jiray ee muddada dheer san ku soo isticmaalaysa ma garanaysaa kaasuha maalintii ay igu dareyd dee xeradii cadowga gal qasabay noqotay inaan galo maanta beebe uu jireen waxa libax qowdama kaabada libax qowdama ayay ciidanka maalinka waxa uu Ibrahim Koodbur ya Ibrahim Koodbur baa ay koortay waxa weeyaan 1986 iyadoo waa bilowyadii 83 kibi هذا مقرنس marka anagu isfa aragoo dhowr kooxood kalaab u soo koox ku soo halaaqay beebe oo dhowr bu ka soo dilay kiyoof dhayaalay buu soo galay qulsabanaasta sideedaba waxaad moodi jirtay in maalinna ilaahay ku siinayo un toogta oo waxaad saawtu taaba qarxinaya wax maalinna wixii ugu adkaaba waxba ku maray قريار بيجي سمير مستانو مالكا مقرن وقت سبيهم بكتو قاعدة اللي مركو ورا كديار جروب لا سبيها أيوة بكتو البودة غع هروح هو السري غع مركو كل فطبع غع صدح مركو كل فطي أمدين تنلي سكون هاي أي مسيح يدوق ديس قرية كده قلبي وحيبة إنسان اللي عيبان ورصاد وقبح على ماشي بحالك هو صوب حسد قرية تمر قلي ما إيه maskaxdayda boo wareersa ku dhacday geed yaro maraayo igu dhawo intaan laga kala bayla meelaha aan kala bayrin oo ugu yaro saaw dhuuban ayaan ka ku taa hadana markiiba waxa wallahi aad taageer haduu soo galo uu ku jiro meelaha uu ka saaray geedka chief abada xaqi uu yimid ka soo socdaana u galay ya ma garanaysa dabadeedna ma ku dhuftay geedkii waxaad moodaysaa nin xoog badan oo ku dhuftay ayaad moodaysaa geedkii markuu soo saaro jir wuu dhaafun guguf saasumaan waa kacayo wallaahi inaanan meel wax ka qabin ma jabnidi hoodiga taagan waan ma wareersin oodiga wax garanaya gaarigana inta lagu maraya ya dabadna iska tagaan oo aan kacayo noo jeegriyay meelahan qoriga muday inuu dhig meelahaas oo waan dareemay qodxiga maraagu way ugu gamburiyeen
halkaasuu gaadhigii beebegaa ilaahay wuxuu tabiyo wuu firdhaday intan ilaagu baan ku qabtay ciidan watoo dhowriye 60 maantan lee ka kacay ninkaygii dhaawac ahaa ee dadku lahaa uu dhintay intaankiiyo iska bedelo mid khiyaameeyo dhaawac aniga oo kan weyn ayuu ma la dhacay kuwii haddana laba qori baan ka furtay oo dhaawacay saacad dabadeedna waa miir beer dam wasbaneed oo dhacay anoo labadii qori iyo kii aan ninka qaay saddexdii boota ayaan haddana miir beer ma garanaysa maalinta caynkaa sabeeyo dee gaadhigaana kuma taligelin bayna dili waayba kuma taligelin ya way suura geli wey maalintii ugu wareerka baday taasay hor tahay maalinta saddexaadna waxay maalintaa debiso dee halkaa debis ma lagu ooday iyadoo faqashoo meel ay xabadi ka dhacday burcaa jirtay maalinka maxamed cali dhaga mujaahid maxamed cali baa watay ya ma fahamtay waxaan ku yidhi jidgooyin baa loogu talagalay ciidanka Xuseen Dheere watayna waxa loogu talagalay inuu goobtan cadaalad galo dib u dhacay dee isla warshaysiin ma lahayn waa jooga halkaas aan mareynaa ma lahayn digalaan ayuu ku muqiiqis tabeedna wax alla wixii burcahayeen ku socday anagu ku soo bayra oo soo ku halkan ba ku jiro ma leeyahay oo soo ku halkan ba ku jira wixii sida la isugu xeeriyo wixii soo kaayo duntube anagoo 7 nin ama laba xoojino doonta qaar la soo kacay ka war 7 kaliya anuu aag dhan ku hayna ayaa arka qaar la soo kiciyo saan labadii naas kaga rida oo ka reeba ya laba naga mid ah silif fakada ilaa wal hore meelaha gaaroodiga la mari jiro la yaa jiray labadii boo galoo saddex laga gubaa maanta saddexaad ay ugu doonayeen maanta saheedo deeqada albaabka loo xulun baan gal wixii wax badan baad soo joogteen oo soo dagaalanteen oo dadkan u soo marteen dib u soo marteen Somaliland waad soo gasheen oo waad qabateen maxay way ugu guuleeyay maxaa xigay waxa xigay xoogaa qasa iyo albadaro maxaad soo jeedin lahayd bulshada waxaan soo jeedinayaa inay tii anu horta waxaan ku nacay baan ku yiri markii mujaahidiintaydii la iska hor keenay iyaga isla dhacay rasaasta ayaan waramka masaaxiibkaaga ay ashaliti wada dagaalkooda riisu madriir bil ku dilis oran lahaa imaka hal iska jira taa horta walaalina dadku walaalayahay waxba la kala dhaxlayna ogaado horumar hal higsado qarankana hal la ilaashado